gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdixaashi Cabdullaahi ayaa shir gudoomiyay kulankii caadiga ah ee sanadarrada aqalka sare waxaana ahaa ajendaha maanta akhrinta koobaad ee hindisa sharciyeedka badbaadada dhirbeereedka iyo takoorka si aanu dhibaatooyinkan wax yar ka taabtay kuwa badan oo kale jiraan aanu wax uga qabanno beerileyda Soomaaliyeed oo ah dadka ugu qiimaha badan dadka Soomaaliyeed adduunka dawladuhu dadka ugu taageera badan waa dadka wax soo saarka dalkooda qaabilsan oo waayo waa dadka noloshooda adduunku maanta wuxuu ka shaqeeyaa wax la dhaho food security qaraan sidii uu dhacay dagaalka Ukraine oo labada dal ee dagaalamaya dalal aad iyo aad adduunka cunto badan u geyn jiray ahaa waxaa laga hadlaayo had iyo jeer golayaasha looga hadlaa hadduu heer madaxweyne heer kasto yahay sidii sugnaan cunto loo heli lahaa waxaa lagu tilmaamaa food sovereignty dalku xor maaha haddii aanu cuntadiisa aanu iskaga filnayn dal xor maaha la dhaha xornimadu maaha oo keliya in qofka midab duwan ama ku haysto oo military uu ku haysto laakiin haddii cunto ahaan lagu haystana waa isku midkii waa cuntada xor ka ahayn sidoo kale sanatarada ayaa ansixiyay hindisa sharciyeedka ilaalinta xuquuqda naafada dawladda federaalku waxay diyaarinaysaa manhaj waxbarasho oo ku habboon dadka naafada ah sida manhajka dhagoolayaasha manhajka indhoolayaasha manhajka dadka autismka iyo manhajka afka iyo dhagoolayaasha qodobka 22-aad ee xeerkan ciwaankiisa waxaa laga dhigay sida tan hirgelinta waxbarasho gaara oo agabkeeda wadata inta ogoli gacanta taagto alla tiriyo tejiya yaa diidan yaa ka aamusay waxaynu ku fadhinaa 29 xunood 28 yaan sixisay wax diiday ma jiro wax ka aamusayna ma jiro qofka 29-aad waa aniga oo aan codaynin Bushra Cali Nadir CBA magaalada Muqdisho